Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khusus pada website kewahkabar.com atau kabar ten barasada ilmu komputer kan. Moga ibu Muhammad Ahmad Haji. Wahai nusudai asyara dini kusab sanai programming basics. Wahai soal kadana chapter 1 atau wahai nusudai chapter 2 asyara kesidia data yang marina. Hadana ha kadana logical operator wahlo. Logical operator and the end isku daynayna definition ku sameyna ama qeyxno and waa horta boolean waa tagay boolean ama true or false oo qaata and takes boolean value and returns a boolean result. Boolean value ayuu ka qaadanaya oo as input then return ka wuxuu ku soo celinayaa result uu ku soo celinayaa waa true and false. Waxyaabaha basic ee oo isticmaalo waxaa ka mid ah and oo ah and kan iyo kan oo true ah ama or ama midkood inuu true yahay ama exclusive or ama inay cagsi wax saamal waay and then waxaa kaloo jira logical negative oo aydana ah negative ama cagsi ah and si aan u fahanno qaabka u shaqeeya logical waxaan sameeyey waxaan dhahay x ayaa soo qaatay y ayaa soo qaatay marba shay ayaa ka dhigay marna true ayaa ka dhigay marna false ayaa ka dhigay labadooda ayaa la isku barbar dhigayaa. Markii labadooda true yihiin and waxa jiro sidee naqanayaan not x markaa dhahdo kale x axigeeda markaa dhahdo kale false ayay naqanaysaa x hada true way not x markaa dhahdo waxa naqanaysaa false ayay naqanaysaa hada ay dhahdo x and y x iyo y true ayuu ku soo saaray x and y oo true ku soo saari kara oo kaliya markii labadoodaba ay true yihiin ayay anta true ku soo saari kartaa. Maxay yeel an waxa laga rabaa inay noqoto x inay true noqoto y inay true noqoto si ay true kugu soo baxdo haddii kale false ayay ku soo saaraysaa. X or y x ama y labadooda waa inuu midkood true noqdo haddii midkood true noqdo true ayuu ku soo saaraysaa hadda labadooda waa true saas daraadeed kan true ayayna soo saartaa kan waxaa la dhahaa exclusive waa la dhahaa x exclusive y x exclusive y manaa waxa loo rajeeyaa inay labadooda isku mid ahsan ahayn haddii labadooda isku mid noqdaan then false ayay ku soo saaraysaa haddii labadooda kala duwanaadaan waxa ku soo saaraysaa true ayay ku soo saaraysaa tusaalahan kala hal mar sameyno then exercise ayay gudbinaa x markaan waxa la ekeysiyay true ayaa la ekeysiyay y waxa la ekeysiyay false ayaa la ekeysiyay then not x well obviously casual isku ogyahay not x macnaha mar walba axis xy and false ayaa naqanaysa x and y waxay naqanaysa false sababta false uu naqato waxay tahay x and y waxay true ku naqan kartaa oo kaliya in ay labadoodaba true yihiin haddii labadooda true yihiin markaas ayay true ku soo saaraysaa haddii laakiin labada ay kala duwan yihiin mid false uu ku jiro then false ayaa naqanaysa iyadana x or y ayaa la x or y macnaheedu midkood inuu true yahay marka x or y kan ama kan midkood ayaa true ah marka waxa true ah and kan ayaa true ah sasa ayaa true kuna qaatay exclusive no kan ayaa true waxaan u gudbeynaa and exercise and sharaxadoodu waa kana waa soo raaciye then exercise ka ayaan u gudbeynaa exercise ka ayaan ka sameynaynaa marka waxaan soo kacsanaynaa visual studio oo inoo kacsan yahay then waxaan sameynaynaa and exercise ka ugu horeeya ayaan sameynaynaa een waxa isku barbar dhigeyna een code-kan ugu horeeyay ayaan soo qoraneena okay code-ka soo qoraney and then waxaan sameeyay marka waxaan dhahay x y dan hadda meel idig hadda ka kool walin gadaal ayaan ku isticmaali doonaa waxaan dhahay console write line waxaan soo qortaa shaashada ku soo qortaa 10 waxa la eegtahay 9 iyo 5 waxa ka weyn tahay 4 intan u gudbin waxay soo saarayaan aan horta ayaga isla fiirino waxay kaniga durgo and 10 waxay la eegtahay 9 ayaa dhahay 10 9 ma la eegtahay su'aasha meesha taala waxay tahay maya 10 9 lama eegaa karto ognahay 10 9 way ka weyntahay saas daraadeed kan natiijada ka soo baxaysa waxa waaye false ayaa ka soo baxaysa and waxaa kale ku xigo 5 waxay ka weyntahay 4 waa run waaye 5 4 way ka weyntahay kan natiijada ka soo baxaysa waxay naqanaysaa true ayaa naqanaysa kan waa false kan waa true anna maxaan ku sheegnay anna waxaan dhahnay inay labadooda isku mid noqdaan in
بص وحي الاك تهي شغال وبين واي ساس دراد يتكن نحن غنيسا بين اي نغنيسا وحكو حيقو كوركو كحيقو نسو دويسانو كوركو كحيقو نوحو ليهي طبعا وحي كير تهي حل شان وحي كوين تهي افر وان اغن هي طبعا حل كميل طبعا حل وي كوين تهي ساس دراد يتكن محو نقضي فولس ايو نقضي كان محو نقضي ترو ايو نقضي marka استعمالنا ان علامه ان marka استعمالنا waxa naqaneysa kan obviously waxa naqaneysa false ay naqaneysa waxa false ka dhigay waxa false ka dhigay kan ayaa false oo ah taban waxa ka yartay hal ayaa false ka dhigay okay kan ku xigaa oo maana marka console right line taban waxa ka weyntahay hal ayaan dhahne waa run way taban hal way ka weyntahay iyo shan waxa ka weyntahay afar ayadana waa run way sas daradid an waxa naqatay true ay naqaneysa waxa true ku naqaneysa labada waa run labada marka true yihiin ayay wax naqaneysa true naqaneysa iyo daa intaas waad fahanteen aan jeclahay waxaan gudbeynaa marka qaybta labaad ee koodkeena aan gudbeynaa oo ah or ayaanu gudbeynaa orna waxa mar walba horta loo isticmaalaa labadan dash ayaa loo isticmaalaa ortuna soo qoranay like ugu horeeyo waa sida ka hadda soo sheegno kale or horta sideed waxa loo isticmaalaa calaamadan ayaa loo isticmaalaa labadan riigina oo kor taagan ayaa loo isticmaalaa labadaas riigina haddaad aqooni meesha laga soo helo waxaa laga soo helaa inter marka keyboardkaada fiirisid inter korkeeda ayaa inta badan keyboardyadu ku yaalaan keyboardyada qaarkoodna meel kale ku ori kartaa laakiin keyga meeshaas ku taala iyo kuwa fara badan meeshaas ku yaala marka meeshaas ayaa kasoo qaadan kartaa marka waxaan dhahaa toban waxay la egtahay sagaal ama shan waxay ka weyn tahay afar okay toban waxay la egtahay sagaal waa been waa false waa meeshaas shan waxay ka weyn tahay afar ayadana waa true waay marka or waxaa ku iman kartaan dhahna waa in uu midkood yahay sax marka saas daraadeed maadaama kan qalad naga yahay laakiin kan noo saxan yahay or marka waxay qaadanaysaa true ayay qaadanaysaa dad isla fahna soomaan koodka ku xiga oomaana marka koodka ku xiga oomaana waxaan dhahnaa console right line toban waxay ka yartahay hal ama shan waxay ka weyntahay afar waa kuwii hore u soo qaadan oo kale oo lamida waaye marka waxaan dhahnaa toban waxay ka yartahay hal okay toban hal ma ka yartahay maya toban hal way ka weyntahay sidaas daraadeed kan waa false waaye ama waa been waaye shan waxay ka weyntahay afar ayadana waa true waaye shan waxay ka weyntahay afar kan waa false kanna waa true sidaas daraadeed kan waxay naqanaysaa true ayay naqanaysaa laynka labaad aan u tagna marka koodka labaad asagana waa sidoo kale waxaan dhahnay shan waxay ka weyntahay toban waxay ka weyntahay hal waa sax waaye shan hal way ka weyntahay ama shan waxay ka weyntahay afar shanna waxay ka weyntahay afar ayadana waa sax waay sidaas daraadeed kan wuxuu noqonayaa maadaama labadooda sax yihiin then kanna waxaa laga rabaa oo keliya in hal sax noqoto sidaas daraadeed true ayay saas ku noqonaysaa qodobka ugu hooseeya aan soo qaaday marka qodobka ugu hooseeya asagana waxaa la dhahnay toban waxay ka weyntahay kow iyo toban okay toban kow iyo toban kaba weyn waa ka yartahay shanna waxay ka weyntahay dhahna sideed shan waxay ka weyntahay sideed laakiin shan sideed kama weyna marka labadaba waxay noqonayaan false kan saas ayuu false ka noqday or marka isticmaalaysa okay intaana marka ku joojinaynaa ee waxaa kaloo inoo dhiman code yar kale oo asagana la dhaho negative operator waxaa loo isticmaalaa not ama cagsi ama maya ama la loo isticmaalaa marka x iyo y gaana soo dhaweysanaa waxaan dhahnay pool x equal to pool y equal false marka waxaan dhahnay x waxay la egtahay true yna waxay la egtahay false ayaa la egtahay marka console right line ayaa dhahay not x ayaa dhahay not x marka x axigeeda isoo qoray ayaa dhahay x haddii ay true tahay wuxuu soo qoraya false ayaa soo qoraya haddana waxaa dhahay not y ayaa dhahay not y micnaha y axigeeda y false ayaa ahayd then y axigeeda waxay naqanaysaa true ayay naqanaysaa waxaa kaloo ku xigo marka linkan kaloo ku xigo waxaa kaloo dhahay iyadana sidoo kale waa kuwii ayaa kusoo celceliyay x waxay lamid tahay y ayaan dhahay x waa ognaa waxay lamid tahay waxay la egtahay true yna waxay la egtahay false sidaas daraaddeed x lama eko y sidaas daraaddeed kaas wuxuu naqanaya false waxaa kaloo dhahay haddana meeshan koodkan si fiican isaga fiiri waxaa dhahay
x waxay la mid tahay y not ay raay negative ay raay x waxay la mid tahay natiijadeeda axis x waxay la mid tahay y x waxay la mid tahay y waxay la mid tahay x false ay noqon kaasoo adla fahamsan kan waxaan dhana y waxay la mid tahay x natiijadeeda ka soo baxdo oo lacags laga dhigo waxa kale ku xigo exclusive or exclusive or waa isla fahmay asagana wax way labadu waa inay kala duwanaadaan ay true ku ma qataa x exclusive y x exclusive y waa kana x waa true y no waa false exclusive marka labadu inay kala duwayeen ay true ku ma qataa true ay naqataa idana marka casharkan waxa isku dayay ina aad si fiican si deganaan u sharxo sharaxaad lagu fahmi karo marka waxa isku dayday inaad si fiican uga shaqaysid access there ayaan diyaar shay waa hadda idintu si doono access bdf ayaan diyaar shay slide ka kusoo diri waay madama casharka access kiisa aad u dheer yahay marka waxaan ka rabaa inaad access kan ka soo shaqaysid access kan aad si buuxda uga soo shaqaysid aad fahantid wax badan ayaa logical ka bar doontaa iyo wali programming kaada wax badan ayaa ka saacid doontaa marka waxaan ku dhahay ku qor su'aasha horteeda true ama false tusaale labada ugu horeeso waa lagaaga shaqeeyay labada ugu horeysana kaaga shaqeeyay qaybta koowaad waa laba qaybood ayuu exercise-kan u kala baxaa qaybta koowaad marka waxaa la in waxay la egtahay shan in b waxaa variable saddex variable ayaa isticmaalaya a b iyo c oo dhammaantood ala ekaysi 570 ayaa la ekaysi argumenti dooda waatana natiijadaada marka adiga laga rabaa inaa inta kusoo qortid inta inaa kusoo qortaa laga rabaa godkana laga rabaa inaa kusoo qortid false iyo true waxay tahay midka koowaad marka waa kaaga shaqeeyay labada koowaad ugu horeeya kaaga shaqeeyay waxaan dhahan a waxay ka yartahay b iyo c waxay la egtahay 0 ayaa dhan a waxay noo haysaa 5 ayaa noo haysaa bna waxay noo haysaa 7 ayaa noo haysaa marka a waxay ka yartahay b waa run waaye 5 waxay ka yartahay 7 ayaa ka yartahay kan marka true ayuu noqonayaa iyo c waxay la egtahay 0 ayaa dhan cna waxay la egtahay 0 kanna waa run marka argumentiga oo an ama argumentiga an waxa ognahay inuu yahay labadaba inay true noqdaan saas ayuu true ku noqonaya marka kan true ayuu noqday kan ku xiga waxaan dhahnay a waxay ka yartahay b waayada waa false waa kaas oo ujeeda x waxay ka yartahay b waa true waaye sax waaye maxaa yeelay shan waxay ka yartahay 7 iyo c waxay la egtahay b ayaan dhahay cna waxay la egtahay b oo c iyo b ayaa isla ekaysiyay c iyo b islama eg maxaa yeelay c 0 ayaa la egtahay bna 7 ayaa la egtahay marka sidaas daraaddeed kan waa qalad waaye marka wuxuu noqonayaa false ayuu noqonayaa maxaa yeelay mid ka mid ayaa qaladay intaan kale isku day inaad kasoo shaqaysid dhammaantood marka gacanta uga la shaqaysid aad true o false midkooda aad wada qortid dan waxaan kaa rabaa inaad samaysid qor brogaraam ka shaqaynayo dhammaan xisaabaadkan kor ku qoran kadibna isku barbar dhig jawaabaha qaybta koowaad iyo jawaabaha brogaraamka midkii kaa qaldanne raadi sababta uu kaaga qalday brogaraamka markaad qortid dan isku barbar dhig jawaabihii kaaga soo baxay meeshan iyo brogaraamka jawaabuhu kuu soo saaray marka kadibna sababta raadi sababta haddii wax ka qaldan yihiin ama wax iswaafaqsaneen raadi ogow sababtay kaaga qaldan tahay dan isku day inaa casharkan aad iyo aad uga shaqaysid maxaa yeelay kan haddii aad si fiican uga shaqayso aad fahantid wax badan ayaa brogaraaminkaada ama xirfadaada brogaraaminka wax badan ayaa iska bedeli doontaa ku baran doontaa marka maanta casharkeena intaasoo noogu egyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu